odayaasha beesha xudun ee waxaan halka soo jeedinaynaa baaq baaqaas oo aanu marka hore ku taageersanahay baaqii ay bixiyeen beelaha kale ee buuhoodle iyo taleex ee ku saabsanaa inaanu cali khaliif waxa uu ka wado ballacad aanay ahayn waxuu lulbahantee ku metelo ee ay tahay meele awaalkiisii u khaaska ahaa saas ayuu baaqu ku saabsan yahay saasaanu dadku u sheegnaa waxaa kaloo aanu halkan inagoo ah odayaasha beesha xudun tacsi ugu diraynaa walaalaha iyagii ku dhintay cagaare dagaalkii ka dhacay labada dhinacba waanu u tacsiyaynaynaa waxaanu kale u hambalyaynaynaa isimada daarood ee isugu yimi magaalada qorili arrintaa darteed waxaanu ku boorinaynaa isimada inay arrintaa si degdega ay nabadgelyo ugu soo dabaalaan halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa baaq aanu ku taageerayno baaqyadii hore ee ka soo baxay buuhoodle jaaleedaha dabadda ee beesha taleex iyo dadka waxgaradkaa badankiisa baaqaas oo aan kaga soo horjeedno ninkan la leeyahay cali khaliif galayd oo aan dhibaato aan isaga ahayn dadka aanay soo gaarin beesha dulbahantee colaadna ku abuuray ilaa iyo haddana colaadii ka wada ilaa qorilay taa maanta ka dhacday ilaa tii uu taleex ka bilaabay ee uu dhiiggii iyo xinjirtii uu bilaabay kaga tegey taa qorilina ugu dambeysay ninka noocaasa ee loo hanweynaa ee soomaali la moodaya inuu wax u tarayo nasiib darro cali khaliif waayo siyaasaddu hoos buu ugu soo dhacay mas baa laqay cali khaliif mas kadhaadhuuda lagu ciyaaraa laqay dabadna dabadda u saaray cali khaliif nasiib darro anuu berigan iigu horreysay isagoo united hk laga waray soomaaliya isaga inaa siciid sama tarayo baan bartay cali khaliif cali khaliif oo maanta maraya beel yar oo raas oo dhulbahantao saax dheer iyo ku wareegaya qorili iyo talex ka dhammaanla horta isagana wuu nasiib darro dhulbahantana wuu ayaan darro waxaan leenahay waxa uu dhoobdhoobayaa haddeer wadana dhulbahanta kuma matelo saax dheer iyo qorili waxay u gooyaan meesha uu socda hala aado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baaq nabadeed iyo beriye ilaahayba waxaan u diraynaa madasha ay nabadaynta beelaha magacla iyo qorili ka socoto waanuna ka xunnahay dhimashada dadka ehelka ah ee isku dhimanaya dadka gacanta ku hayana waxa weeye waanu ku ammaanaynaa in ilaahay ku guuleeyeyna waa ugu rajaynaynaa arrintaa baaq ee nabadgelyada waxaa noo raaca meesha la yidhaahdo ballicad waxaa jooga tiim uu hoggaaminayo ninka la yidhaahdo cali khaliif waxa uu sheegtaana inuu ku hayo talo dhulbahante ama masiirka dhulbahante ama hoggaan dhulbahante maaha sida ay qabaan cid kasta oo waxgarad ah ama madax ah ama madax dhaqameed ah ee degaamada s s ayaanu la qabnaa ma aha waxa weeye waa barcad berreyeyn taladii iyo masiirka dhulbahantena wuu majaar abaabiyey waxaana ka dhashay colaado iyo isnac iyo istuhun waxaa ka socdaana waa dan shaqsiyeed waxa weeye qofka ugu dambeeya maalinta ugu dambeysay bay soo kala hadhayaan waayo dan shaqsi meel lama tagto haddaba waxaanu leenahay aniga ninkaasi horta naguma matelo dhulbahantanimo aqoonyahaan ahaana naguma matelo barsafurnimada uu sheeganayaana waa xirfade hadday naftiisa kaafiyayso ha ku shaqo tago ha iskana daayo lugooyada ummadda wuxuu noogu maqan yahay ma jirto annagu waxaanu leenahay adarow ni weyn baa tahay cimrigaagiiba wax yar baa hadii ilaahay kuu dheereeyo xitaa ka hadhay intaas ama wax kugu filan baad haysataa ama aqoonaad ku noolaataad leedahaye iska daa ummadda lugooyadeeda arrintaa iskaga waantow annaguna mar horaanuba kala dhaqaaqnay waxba nooguma maqnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim arrinkani wuxuu ku saabsan yahay baaq sida odayaasha horeba u sheegeen ku saabsan arrimaha u dambeeyey ee gobollada dhulbahante dhex socda waxa ugu muhiimsan ee aanu haddeer ka hadlaynaa waxa weeye aanu soo qaadanaynaa nabadaynta iyo nabadda laga wado meelihii shaqaaqadu ka dhacday dhowaanta ee labada beelood ee walaalha ah
waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo madax dhaqameedada faraha badan ee isugu yimid inay nabadgelyo iyo walaalnimo ku soo dabaalaan. Qodobka labaad waxa weeye sheekada xun ee ballicad. Cali Khaliif waxa uu u muuqdaa nin siyaasad ahaan u fallisay, wax han ah iyo magac nin uu u haray ma jiro. Waxaana muuqata ay ka muuqata halka uu marayo fidmo ayaa ku bilaabatay imaatikiisii. Oo ninkaa fidmada marba meel intuu fidmo ka dhigayo ka tegaya geed kale hoos gelaya. Ninka caynkaa u nooli dad ma mathali karo, mana odhan karo waxbaan aan samaynayaa. Waayo wuu muuqda magac ahaan iyo sharaf ahaan buu noo guday oo noo xumeeyey. Waxa uu noo geystay wax kale nooguma dari karo. Raallina ugama nihin, namana mathalo, ra'yina naguma mathalo. Waxa uu isagu yahay wixii ay u gooyaan ha ku tashado. Waxaan u malaynayaa ninkaa geedka ka kici waaye marba geedka kici waaye inaan cidina ku rabin wax uu sheeganayo. Laakiin haddii laga maarmi waayo waxa uu isagu gooyo ha la tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.